ألف وحملة بقوس كهلة سو ما هين ألف لهوس دبي هاي ألف لاجودي ألف لاجودي هاي مركات لقح وينو كاسو كامر سو كله شغل هاي يا هل كن أول تشري وعي برتاو وينك هاي ستاعي وعي برتاو سينا شيء خو كرسي بي واحد لقح حملة وهل كني كرسي وابو وقت هيبة وعي وهل كاي لقح أي لهان قار أي لهان شيخ يوسف بعد نجح دت كان لقوف ليسين ترى هاي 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 دمر كولي بدل يواجه سومي أولين ترين وعي ما كان دت كان يسكيف ليسين ترى هالكن وعي أوتة أولين ترى هالكي شيخ فريستان خبرة كيسان لايو ود فريسين ترى لا يحنتها وريك سنة والعام دي ويا لكن كل ده يدو شيخ وان مغلي ترون ده نجح حاس نك هذا جيبي مكوا كفر ديو شيخ القرآن ككوف بالعربي نجح حد كنا هالكي يقول ترى كاسميت قاروها وارميت قاروها كاسنا وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أي سي قوينتي هاي أيان دوينانو وي مركا عسكرتي استبت جوجتي وانا وشيغنا او كان بحثا معاليه او حمر بوكي وي بس لا صحيح وي سو شيخ خاص كبركيس اسغنا بور بعير بو الشيخ وهاي كبركيسري تالانو دسي وي تي مركا واسن سيبتي ام كنتسني ان انت هلكا اينان تگين ان كون يستعب قليستيت تاريخ halkan ku qoran 1380kii ayaa la sheegay oo af carabi ku qoran ee godkan yarna waxa weeye godkii sida la sheegay ee khadka ee ardaydu markay loox ee quraanka loo marinayo ay ku marsan jireen ee ma ay adeer anu ta haa ta tan way dambaysi way halkan halkan dhagax oo li jiray oo dhagaxan khadka haa ee kale ciibi أي وقت أي كقرة تاريخ. وي. مركا أنا وين يرى مركا صو تاريخ دي ما نهر تما ما نقول. وي. لكن لقى حال كاس لتشبيه و لقى حك بلا طرف كي خام مارك تار. هاي هاي هاي. كاس كالف تيسا لقى تشبيه و لقى حبلا عرم بحال تي أولي تري. كاسا قرال كاس يبقى اختيار تكو أولي تري. وخد كنا لها. قرتي. لكن لقى حسيت أنا تاريخ سلا كو هاي صار. وياش أنا تكسر قاعدي. أنا هيد ملعب. سلا ما هيد سوما. سلا ما هيد نوع عسوي. لكن هنا وكا وشيخ وكوبنا وكوران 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 given williams maru dhawaan boqosho ku yimi somaliland en marku halkan idin yimi gaar ahaan halkay buu daneeyay inuu arko en wuxuu daneeyay portland way halkan boqor baa ku aasay mudaneeyay shaqo abdirahmaan baa nimid way waftigi la socday ila safiirta ingiriiska en halkan ay yimaadeen isagu wuxuu yiri ilaano oo barxaladtago say sheegan dadkii la socday haa yaa haa ilaano oo barxaladtago talaba tayma ma noqonayo way ya tobra khalle sidii buu ku yimi way qor la kuwaytanadu yimid soo boortash halka boorta fuushamaaniga shaqo abdirahmaan ugu nimid way sawiraan la galay halkii buu ku noqday waxaad ii sheegtay siyaarada inay yimaadaan ilaa 2000 qof imika sanadkii waqtiyada kale siyaaradu aanay taagnay siyaarada sheekhu dadii soo booqda ma jiraan oo ama boorta yimaada ama qudbiga laftiisa runtii way yimaada laakiin culimadan furahaysa ay waxay yiraahdeen meesha inay asaar qadiim noqoto goobta xisiis u bedesho ayaan raali ka ahayn culimadu way waxay leeyeen goob diineed way oo goob siyaaro hadii la keen goobta xisiis u rogto sheekhi iyo taariikhda meesha ka baxaysa bay yiraahdeen in culimadan furahaysa marka saasayna dalxiisayaashu u badan laakiin dadka kale sheekh soo siyaarnay aad bay u yimaadeen
شيخ عبد الرحمن او قدوميه مقالد و خوي شيغ ان ايدان رالي كاهم اما ايدان دي رجلين ان دد فر بدن اي سو بوقدان سببته ماي تهي ان واخا وي عبد السلام هرتا تلخيص مركا ليرا ها تلخيص ته واخا وي دولدنا شقاي كو ليده وي ان هدي دولدو ماشي شقا كو يالاتو هاي هاي ادون كو دن عدان يو ومد واخ وليبو ايمانيه وي دد كان ماشي جوغانا وا دد فر بدن او مقام كهي وي مركا ده اساساق وا دحايو دولدنا ده توشين كا قبسطو هاي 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 ماشي نحرت ديند ويانو علمو ادون كو دن كتيمات هاي ايا ايمانيس culimadu meel heebey ka kala yimaada culimadu horta imka oo intay u baantay Soomaaliya way gees kasta gobol kasta way ka timaada Itoobiya way ka timaada way marka dadkii Islaamka aan in kaar baan naga dhacay soo meeshii waxa la oranayaa markay yimaadaan marka ama Soomaaliya ka yimaadaan ama Itoobiya ka yimaadaan intay idin la joogaan waxay joogan inta badan saddex habeen iyo waxaan dhaamiyay laba habeen way inta siyaarada weyn waxay joogan saddex habeen saddex habeen ha way inta kale waa googooso marba in batimaato maalin bay marba day waqti baqaar way marka de saasay kala toqolga taawan istiidno ha siyaaradan dalxiis ayaa tirida dalxiis laga dhigo mar way isku geli maayaan baanu dhimaashna wax xabaalo wax xiridiide waa runa in magaalada adii sheegaysay sheekh abdirahmaano deegaanahan imka dushayn ku arkaynaa intay lagbi ku fadhiday intay waxay ku fadhidaa dooxa xirta ka sokay marta haa oo dooxan wala qarkiisan haa haa iyo ila dooxan kale ee black jingada ma aragta haa sukadeedo deeddo halkana haa deerkana halkan aad ka arkayso ay ku sawiran halkan markaa waxa weeye deerkii magaalada waa deerkii magaalada oo taa qaysta waxa haya xagaan uu ka dhaadhacay way marka halkan ma aragtay wartan kayn istaagin intan miyuu ka dheeraan jiray sheekh abdirahmaan oo markaa ha waqtiga saad ku warqaadato ha wuxuu ahaa deer weyn buu ahaa en sida magaalooyinka kale qadiimiga ah adduunyada adan iyo kale magaalooyinka dhore waxa libaaxiye dadka culmi ka baqanay waa deer baa loo sameeyay tiri haay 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 kadib ma ilaahaydo tanna saaso kale kadib ma lahayd marka waxay hayd magaalada marka deerku markuu halka ka dhaadaco ilaa intay buu soo noqday tooxa uu wareeg uu soo sameynaya meel uu ka baabay halkana wareeg uu soo sameynaya de waa uu ku wareegsanaa marka inta dhinaca kale ku hadlayna waa sidoo kale uu soo ma ha halkana waa way muuqataa waad taariikhda saa ku haysa sheekh abdirahmaano ha bucur baayir marka halku ku aasay waa halkii halkii ku duntay bucur baayir halkii anagu aanu day soo gaarnay leeyd halka ha aniga ku tusay waan tusay way markii hore rag badankoodu way ka shakisnaayeen in aan buurta ka bixi karo waa naga afigti uga baxnay naga afigti uga baxay een dalcada fikteedii baan u soo baxnay imka waxooga yaro neeftuur ha jiray laakiin de waa ka soo dabaalanay een halkan wuxuu sheekh abdirahmaan ii sheegay inay tahay een halkii la dhagax toori jiray ee la rumaysay bucur baayir inuu ku aasan yahay dhagaxanta meesha taalo dhanba waa kuwii lagu shiiday barkamaya tuulkan iyo labada saddex tuulo halkaas haay afar halkaas iyo kan shan iyo mid hoos haay lixda meeloodba waa dadka ku tuuri jiray marka waxa loo kala qaybiyay si aanay dadka ku dhawdo deed dhagaxay soo dhacmiya haa qayruma meel bay ka soo tuuri jireen oo saasay ku tuureen halkana halkii horta waa taa geed meel ma ka baxay geed soo socday haa haa halka buurta jiqin jiqista ka leeday haa weeyo halka kolka halkaas ay hayd meeshu hoos bay yar digtay magaraansa haa kolka halkaas ay hayd meeshi uu sheekhu yiri khudiyaa artullah ilaahay halku qabta dhulkiisa ku yiri way aan ayaan ku taano saasay culimadii deeqaar ba qaar bay ka soo gaariyeen waa runa halkaas ay hayd
وأنا كوها بونت هاي مال ده إلى الله يفوشه ما دام أفرت اللي نعبه ذا الكيسي ونقول كده مكاوس إلا هالكي أدوه حكول كقصة طلوع ده هاي يا إلا هالكن وي كل كا وانو متر نبيري وأفر كون يستد بقول أو متر هاي وريك أي نقطة يسا أي نقطة يسا إن ده كإما كسوس يرتا قط بقشاخ ولي عدد ما وضعنا مشيدان ما نجحت معرب عين مايا ولا قد هاي تي ويش قد هاي يعني ماك وي تعادوا الشيخ هم بيوتوا هاي أنا ويش كانوا كمان إن وحكلو شرتوا عادوا كان حصوص تو وكم إذا هالشيخ عبد الرحمن بحلي راع سو هالكل اللي يقول حلين شريو اسكو ثلاث هالكل اللي يقول سويسين شري ستة كايو عدايا إن يد سيارة الشيخ يمدين هذا هو تعسي إن وحبي دحقليين وي dadku deewati soomaalidu way way farabadnay waa xaqiiqe marka qoladan aan kulay taalay dhiseysay haay ay uga dhiseysay bucur baaxay haay dadkay ku dhax jiray way culimada kulka sheekha waqtiga joogtayna iyo ku yimaadaana ardayay lahayn oo iska duceysan jiray haay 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 qoladanina way ku dhax jirto kulka intay buurta soo fuulaan haay ayay dhalinyaradii la dhowriyay stateki dadkii imanay ha ha ayay ku yiraahan ka isku talaab ismariya ismariya warag isku raye marka haay ay golka adan bay igu lahay way ay ku waxay ku qariyay magaraysa waatay in imka waxaan ku noqonayna qudbiga sheekha wa halka ilaahay uu naxariiste sheekh yusuf al-kaynun uu ku aasan yahay qudbigeena ku noqonayna bal hada taariikhda halkaas inuu ka sii wadaana sheekh abdullahi haay haay een deegan kan markaa timaado oo barxad leh een ama magaalada barakeysan oo barxad laan raahde een waxa ku yaala deegankan oo dhan xabaalo aad iyo aad u fara badan ee sheekh abdirahmaan oo xabaalaha taariikhdooda imisa lagu qiyaasay ama 800 sanadood ee sheekh aad ku sheegaysi taariikhdiisa ha waqtigaasna waa lagu qiyaasay way markaa ku ugu waaweyn ee maqaano arkayno ha ayaan ku tusaya way hale ta ugu ku horta ay maqaan qow bilaab waa tan waa arkaysaa tii way wal inta fuurkeedu isku jiro bal qiyaastii way laakiin marka aad eegto labadii giftinna waa ku yaalaan labadii rukun ha waa sidan imika loo aaso dadka waa sidan loo aaso dadku demarkii dambe waa kan dad islaam u deen noqday way waa ka hawashaasi de walarka ilaah halkay de laagta waa arkaysaa haay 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 qaar ka sii waaweyna way ku jiraan oo saaseebka waa kuwa isku haya waa kuwa kulka aan run ahaantii inkastoo sheekhu sheegay dee ilaa 800 sanadood in xabaalahan ay gaarayaan haddana taariikh sugan lama hayo een waxaad sa arkaysaa een raad aad iyo aad u daaweyn oo xagga taariikhdi inuu halkan ka muuqdo een id idin timi sheekh abdirahmaan oo marka xabaalahan iyo taariikhdooda iyo deegaankan iyo taariikhdiisa wax ka sameeyay wali ma jiraan een waxa hayta qodobka sheekhana ha noqotee oo taariikhii macnihi intan damba haay intan ma taariikhda hore ba taariikhda hore haay de qoraaladii culimadii hore haay inta de xilliga taariikhda sheekha iyo haay waqtiga hore mooyaan laakiin wax kale oo ay ka sameeyeen ma jiro haay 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 marka xabaalahan oo dhami waa qadiimi dadka imi kama lagu aasa halkan wadagu imi ka way iska buuxda in yar oo halka u dambaysa ah oo xaqarkiisa mooyaan intan kale way way xilanto waayo macaal dhulkan kale ayaa meelaha kulka la qodo loo tagaya lafii oo meela u baabay xabaalaha qaar ba baabay haay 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 oo intaas oo sana wax lagu aasiyay
قوة وضع حبالة وحن قيسس كانوا لنا نظر كسوا وين لك عن تايم قيسيهم بتاعي صباح ركوم دي ها تايم خبر لك حاسيوان وآسي هاي أنت ليجي هاي لو دواد يا بس هذا القدم ما أنتوا للمهل بقالك وكاو وقرنيتي waxaanu imi ku soo noqonay qudbiga aan Sheikh Yusuf Al-Kawnayn laakiin marka qudbiga iyo hareerihiisa timaado wax darkii saxbaala kale iyo qudbiyo ka sheekha ka yareeradaan farabadan oo waqtiyo kala dambeeyay iyagana halkan lagu aasay qudbiyada kale yaryar qudbiga Sheikh Gordhowin gali doonaa Sheikh Cabdiraxmaan oo iyaguna maxay ahaayeen Sheekhana waa Sheikh Muuse Igre way musayigare wuxuu ahaa sarkaal sare oo ciidamadii ingiriiska ka tirsanaa oo deegaanka aan ka ahaa way sheekha wala culimadii siyaarinaysana kamid buu ahaa way meel halkan uu dhir gobol ahaa haa ayuu dhowr iyo toban awr ku qali jiray markasta siyaarin way dad badanina uu la socon jiray way marka nin ku xidhan buu ahaa masheekh masheekh markii dambe isaga doortay in halka lagu aasmo markii dambe uu ku dardaar mooy isaga ila halka lagu aasmo way qudbiyada kale yar yar ay ino arkiinina maxay ahaa sheekhaas ugu horeeyay xagga waan waxa weey 28 isagu wuxuu ahaa culimadii dambe dhowr 28 kii oo way iyo maxamed haadi bal maxamed haadi in waa tii sheekh cabdiraxmaan oo maxay tii qudbigana kan sheekhan waxa injineer laba injineer buu awoow ka keenay cadan way kii hore markaa kolki kala bad mareys haa masaajidkii intani ay marayso kala bad haa ayuu wafaado sheekhan waa maxamed hindi bal oo maxamed hindi bal oo haa way kolka ku labaad ba hadana la keeno xasabala la way kii baa dhamaystiray oo isagu xaggaas ku wafaaday way maxamed hindina tafiirtiisi haa way joogi jirto in aad u situu shaqayn jiray inaan awoowi cabdiraxmaan loo oran jiray way way noo yimaadaan marmar tafiirtood gartay culimada kale halkan ku aasana maxay culimadani waa islaantii noo ayay bay noo toosay faadima axmed loo oran jiray tansoo xabaashan soo kaa haa way sheekh qaar koonana sheekh laa sheekh faarax liiban bal oran jiray way wasna muxuu ahaa xerta sheekh culimadii awoowgay la waqtiga ahayd gartay ayuu ahaa way sheekha kale sheekh maxamed sheekh maxamed fadhiid bal oran jiray way way sheekha ku xiga sheekh maxamed fadhiid bal oran jiray way in cali warar abihi haa sheekha ka horeeya sheekh waxa loo oran jiray sheekh cilmi fuud marka hadda waa culimadii dambe ku wan culimadii dambe awoowgay la qarnahay adigu qarniyo bad haa weeyaan ragaas ee way qudbiga ma gali karayna sheekh waa inu gali karayna haa salaamu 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 ala yusuf kullu bahri adda ya sayyidi bika naam salaamu salaamu ala yusuf kullu bahri adda salaamu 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 ala yusuf kullu bahri adda يا سيدي بك نالت القراء تفاد العلين جميع القراء سلام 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 على يوسف كل بحر العداء يا سيدي نتيه الوفاء ووعد جسيل ونايل الغنى سلام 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 على يوسف الكون البحر العداء يا سيدي جد عبيدا عطاء فقيرا عظيما كثير الخطاء سلام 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 على يوسف الكون البحر العداء وقف بابه واعتقي يا فتى وقولوا ايا قوس شوب القراء سلام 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 على يوسف الكون البحر العداء سلام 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 على يوسف الكون البحر العداء يا سيدي بك نالت القراء تفاضل علينا جميع القراء سلام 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 على يوسف الكون البحر العداء يا سيدي عبيد العطاء فقير عديم كثير الخطا سلام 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 على يوسف كل بحر العداء قف وهو تغيد يا فتى وقولوا يا قوس شوذ بالقراء سلام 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 على يوسف كل بحر العداء وكمكم شريف هذا رو تليفون كاي نغا بختي مثلا وكم عرفا سلام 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 على يوسف كل بحر العداء يا ابن سهرة يا حسني فتود العابد قضى مصرفا سلام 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 على يوسف كل بحر العداء فأنتم معنا اللي
ما يرتجي بيكم فباشر لنا بالمنى سلام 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 على يوسف في كل بحر العدا وللشمع سامح وعسق الورى مقيسا هنيئا يا عم الصرا سلام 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 على يوسف في كل بحر العدا ونحن الضيوف وكم نتبا فمن صريعا جزيل العطا سلام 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 على يوسف في كل بحر العدا قصور وطل وما عنده من الفضل والفضل والمددا سلام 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 على يوسف في كل بحر العدا على يوسف في الكون بحر العطا على يوسف في كل بحر العدا على يوسف في الكون بحر العطاء على يوسف في الكون بحر العطاء اللهم انشرنا فحات رضوان عليكم وامتنا بالسهر كوب يطلب الاخلاص الصاخي بسم الله الرحمن الرحيم الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على خليني الله قرسي النبي محمد افضل الله قرسي امين اعوذ بالله اصله هاي الله قرسي امين خاص نشير مسكوني جمعي سيراكي سحبابتي سولاتي الله قرسي امين والدينتي نور الله قرسي امين الهي نوري الحريص يوم قامت له قسياد امين تدري سلا الله قسياد امين كلا الله يسبون حريص امين ان الله ينقضون حريص امين طريق حق المستقيم فالله ينوري امين رسولك ان الله ينرحل امين فاطمه الخير الله ينوره امين مع اللي قال الله ان غير امين اللهم صل على سيدنا النبي اللهم صل على سيد العلماء اي شيغان ان قطبغان ان مكان كو دحجيرو waxa lagu qiyaasayaa inuu dhisnaa ilaa 150 sanadood ee qodobadii u dambeysay waa qodobadii u dambeysay maxaa laga bedelay sheekh dhawaanahan waxba lagama bedelinay istaan qoraaladan iyo rinjiga haa mooyaana wax laga bedelay yaa albaabka birtay tanbe haa mooyaana waxba lagama bedelay marka 150 sano ayuu sano dhisnaa taariikhad fuuwe ayaa ku duugan halkana nimka joogno iyo deegaankanba ma sha Allah maxamuud umar oo kamida qoyska een sheekha qudbigiisa haya ayaa iga waramay qoraalka halkan ku qoran bismillaahir rahmaanir rahiim qoraalku wuxuu aad u qoray culimadii waa waleedee waqtigaasi muruudada haba qoray oo 150 sano ka hor 150 sano ka hor way marka waxay ku cadeeyaan taariikhdii sheekha uu yimi way taariikhdii sheekha uu soo mabahay aw halku ka yimi iyo halkuu socday iyo siduu yimi iyo halkuu ka bilaabay diinta qoraalku muxuu dhahay marka dad noo macmaysan yani fariinta uu siday ayuu ka siday magaraasaha sheekhu fariinta uu siday sheekh Yusuf al-Kawnin waa risaaladii uu siday sheekh Yusuf al-Kawnin ibn Ahmed wuxuu yimi buu sanadka markuu haa 200 oo sano ka hor ayuu halka yimi sheekhu hijrada hayd marka sheekhu wuxuu yimi siduu dadka yani ugu soo ugu digo oo u gaarsiyo diinta islaamka ayuu yimi marka waxyaabuhu bilaabay waxa kamid ah alif la kordhibay alif loo istibay alif la gudbiyo inuu af Soomaaliyeeyo higadi alif baa taas ajiin baa af Carabi ahayd marka dadku si kale ugu dhigay wuxuu leeyahay alif la kordhibay alif loo istibay alif la gudbiyo saas marka dadkii ayuu diinta islaamka u gaarsiiyay sheekhu way ilaa waqtigaas marka aduu sida meelaha oo fariisimiis hayda oo calaamadaha ku dhigay saas uu soo gaarsiiyay sheekhu marka waa taariikhda fog ee bariga la qoray xabana lagama bedelay xana lagu madaro saas ay haajirtay sidii uu baan ugu anigu lagu garaacsanayo oo ku taala oo jiilba jiil taariikhda uu ugu sii gudbinayo ka bedelay ha taariikhda waa sidii uu baa qorad masajidkuna de qudbiga ku dhigsan yiiso ma masajidkuna qudbiga ku dhisayay oo markaa wuxuu ahaa dhismayaashii hore ee isagu loox buu ahaa way loox iyo shub la saaray sonkor iyo sibid baa la iskuula qajiray haa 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 dhabeheena way dhismaas uu ka sii tamariyay way marka loox uu baa yara burburo laga bedelay laakiin dhismaha qudbiga isagu haba lama waxa la mariyaa waa nurad khaliya shubkaas waa sidii si albaab laakiin wasi... kan saqafkii looxa ahaa ayuu baa laga bedelay ayuu baa jiingad laga dhigay jiingadu ma laga dhigay laakiin gidaaradu waa sidoodii Allah wax laga bedelaa oo aan cadeynta la cadeynayay ma jirto in imka waa gabal dac weeye in siyaaradii aanu Sheikh Yusuf al-Kawnin iyo Abu Bakr khalla ku nimi waxaan iloobayaa mararka qaar kood magaalada Barakeysa in waxaanu imka goor dhow aan babaxayna magaalada Hargeysa aan ku noqonayna haddii la yiraahdo in aad iyo aad baa mahadsantii gudoomiye aad baan idinka mahadcelinayaa aad baan idinka mahadcelinayaa safarkan aad nagu timid Cabdisalaam Hereri iyo tiimkiisu aad iyo aad baan u mahadnaqnaa intaynu dib u kulmayno nabadgelyo aad iyo aad baa mahadsantay
شيخ عبد الرحمن جزاك الله خير. أنتم أمان اللي ما يرتجي إليكم فباشر لنا بالمنى. سلام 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 على يوسف في كل بحر العدا. سلام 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 على يوسف في كل بحر العدا. أنتم أمان اللي ما يرتجي إليكم فباشر لنا بالمنى.